madaayibta baabka ku jira xagga dhunkashada ee xukumkeeda qofka sooman oo madaahib dhowr ah oo aad iyo aad u badan weeye, waxaana uun lagu soo gaabin karaa ee culumo qaba min asalafi waalkhalaf alibaaxa mutlaqan, alibaaxa mutlaqan gebi ahaanba inay bannaan tahay dhunkashadu ninka xaaskiisa uu dhunkado ama gabadhu ninkeeda ay dhunkato iyadoo sooman ama isagu u soomaya, iyadoon la kala qaadaynin waayeel iyo dhallinyaro, iyadoon la kala qaadaynin soon sunnaa iyo mid waajiba, iyadoon la kala qaadaynin nis hor iyo nis dambe, iyadoon la kala qaadaynin qofka dareenkiisu kacayo qofkaan dareen qaadaynin, min duuni tafsiil, min ghayri tafsiilin, inay bannaan tahay mutlaqan waa madhab ay ku tageen jamaaca min asalafi waalkhalaf. Madhabka labaad waa alkaraahatu mutlaqan, qolya qabaa jira iyaguna gebi ahaanba xaraan ma ahee xilli soon ah in laysdhunkado oo zawjeynka isdhunkadaan, waa karaaho, waa laga fiican yahay, xaaraansa ma aha. Qolyo saa qabana waa jiraan oo salaf iyo khalaf ba leh oo culummada ka mida. Waxaa jira qolyo iyagu qabo saddexaad, in la kala qaado waayeelka iyo dhallinyarada baa jira oo odhanaya qofka waayeelka ana way u bannaan tahay min ghayri karaahati, haweeneyda weyn ama odayga weyn oo iyagu hadday isdhunkadaan waxa dhiba lagama baqayay leeyihin, waxa dhiba laga baqayo ama inuu soonku jabo ah ama inay biyo yimaadaan ah ama aafo kale ma jirto waayeelada. Laakiin dhallinyaradu waa loo karaahaystaa bay leeyihin, dhallinyaradu waa karaaho, tafsiilkaasna jamaaca min ahli cilmi baa qaba. Madhab afraad baa jira oo odhanaya soonka qudhigiisu aynu eegno oo soonka sunnada ah lama kahdo, dhunkashadu waa bannaan tahay biduuni karaahati, laakiin soonka waajibka ah uu ka duwan yahay midka sunnada ahe dhunkashada ha la joojiyo waa karaaho qabaa jira. Madhabka shanaad waa madhabka imaamku inoo tilmaamay oo madhab shaaficiya, waman waafaqahum min asalafi waalkhalafi ah, waana madhabu jumhuur ahlicilm, madhabu jumhuur ahlicilmi weeye. Oo madhabkaas wuxuu leeyahay dhunkashadu way bannaan tahay haddaan dareen iyo shahwo meesha imanaynin, oon laga baqaynin inay biyo iyo wax noocaas yimaadaan oo soonka la jabiyo, aan laga baqayn. Haddii laga baqayana waa xaraan, waa ka markay Nawawi baabkiisa baabu bayaan ana alqublata fi sawmi laysat muxarama calaa man lam tuxarik shahwatahu qaydka, saasu u yidhi madhabka marka isaga ah. Waa madhab jumhuur cilmi baa la yidhahdaa, loo tiiriyaa oo shaaficiyada siday qabaan ah ayan badana ku taageersan yihiin, saxaaba iyo taabiciin badana laga soo gooriyo. Madhab lixaad baa isagu jiraba, madhab lixaad ayaa isagu jira oo laga soo guuriyaa Ibn Mas'uud iyo taabicigii la odhan jiray Sayyidu Taabiciin Ibn Saciid Musayb laga soo guuriyo, oo odhanaya gebi ahaanba lama ogol waaba xaraam biduuni tafsiil. Waa madhab lixaad, lamaba ogolo dhunkashadu. Madhabka isaga ah waa maxjuujun biqawaatici sunnati ayaa lagu afxirahayaayo madhabkaas madhab daciifa weeye. Ibn Mas'uud baa laga soo guuriya, Saciid Musayb baa loo tiiriya, bal biasaaniid baa lagu wariyaa marka, laakiin waa madhab daciif ah. Waagi dambena qolyaaba taageeray oo Xasan ibn Saalix la odhan jiray niman baa halkaa taageeray. Xadiidta marka baabku ku keeni doono ayaana xujo ku ah, saa darteed inagu iyo wadaada qabana waxay soo guuriyaan ijmaac ah intaa marka la soo ururiyo xaaraan ha noqoto ama karaaha noqoto ama ha banaanaatee dhunkashadu ama shumintu soonka ma jebiso ijmaacan bay yidhaahdeen. Waa haddii la yidhaahdo khilaafkii saabiqa ahaa ee horreeyey ee jamaaca min asalaf laga soo guuriyey waxaa burinayo meesha ka qaadaya ijmaacan dambe, waana masala masala usuuliya. Sababkuna waxaa weeye khilaafku waa laba qaybood, hadda korna waynu ka hadalnay khilaaf gayru mustaqir ah iyo khilaaf mustaqir oo taqarara. Haddii matalan saxaabada ama taabiciintu masale isku qabtaan oo ay ka doodaan fadhi kadibna ayagoon kala teginba ay dhinac isula ridaa, kaa khilaaf lama yidhaahdo. Kii saxaabada dhexmaroo kale wey, sidina Abubakar Sidiiq wamamacahu iyo Cumar iyo saxaabadii isku maandhaafay nimankii zakada diiday, maxaa wa xukum ah? Cumar wuu yidhi niman aan shahaadanaya si xabad loogu ridi maynu u yarkaadinno, maansuubaan salaaxno, faraxanaanka oga bixinno, salaada ha tukadeen, gaalada kale waaweyn zakada
iyo rasuul iyo allaba diidan aan ku jihaad kuwanahayn oo dambeeye abubakarna yidhi maya shareecada hal farc ruuxi ka taga wuu eedahayaa nebi maxamed diinka isagoo xayaayugan oo dhammaystiran uu ka tegayna galaas lagama dhibi karo wax walba halkiisii baa lagu celin ninkii diida seeftaa qaadi waa laga niqaashay ayadoon la kala tegin xaggee loo riday waxaa loo riday dhankii sayidina abubakar sidiiq uu qabaa loo riday kaasoo kale khilaaf lama yidhi lianna waa khilaaf lam yastaqir laakiin masalada haddii laysku qabto oo laga niqaasho oo lagu kala tago oo aniguna aan halkaas ka toriyo nin wal halkaa ka toriyo loo kala ogaada nin wal madhabku qabo kaasaa khilaaf mustaqira la yidhaahda khilaafka noocaasa haddii ijmaac dambe ka dambeeyey oo taabiciintu isku lagu duwdaa saxaabana iskhilaafsanaaye ama taabiciin baa iskhilaafsanaa masale isku hayay masaladii qudhigeedii iyo wadaadihii ka dambeeyey atbaacu taabiciin isku raaceen khilaafka noocaasa ee horreeyey ijmaacii ka dambeeyey ma burin karaa mise maya oo ijmaaca dambe xujo ma noqonayaa mise maya waa masale usuuliya khilaafiya wasawaab waxaa weeye ana alkhilaaf almustaqira لا يرفعه الإجماع اللاحق أو الحادث هذا هو الصواب مركب مسألة إجماع ما تشيري نسك حجة نسك النبي محمد كسوغا اللي حدا حديث هذا أما تطبال أنه كوارك الدونه أي حجة يضع السيدة هاي هو شو أصل ويبنان تهاي لكن صونك نوال بنفتي سأسقى قرانا أي بأي الإنسان على نفسه بصيرة والمؤمن أما والرجل وأمين نفسه في دينه بالإجادة هذا nwal baa dareenkiisa iyo matagdhawadiisa iyo damaacibadnidiisa iyo hor inuu yahay in hayinaya isagaa isyaqaane soonkiina u meeldayo oo soona waa inuu soo hayaay soonkiina ilaashada laakiin mas'aladu xukumkeedu waa sidaa meeqa madhab baynu sheegnay lix madhab